buugta aniga aan turjumay aan waa wax gaarayaan 5 buug ee buug yar aan qoreyn ugu jira marka buugta aan turjumay inta badan waxay xoog saarayaan oo la xiriiraan waa buug dawladnimada casriga ah waa buug fikir ah waa buug siyaasadeed ee gudahaana aan isleeyahay culuumta bulshada ay dhamaantood la xiriiraan oo meelo badan oo aan isiri runtii markaan akhriyo kadib aan isiri wax badan bay bulshada ka tarayaan oo meelaha ugu badan oo bulshadeena maanta ka leedato dhinacyadaas ka mid ah buugaagtan hadda qayasoor iyo sahayda siyaasiga kale iyaga maxay diirad saarayaan qayasoor iyo sahayda siyaasiga ee labo buugo markii hore af carabi ku qoraa weeye aan waxa runtii iska lahaa asalkooda Dr. Jasim Sultan la yiraahdo oo ah mufakir iyo qoraa arbeed gaar ahaan dalka qadar u dhashay dhinac way ku kala duwan yihiin guud si guudna waxa moodaa in ay daweynayaan fikirka bulshadu ay ka haysato habnololeedka siyaasadeed iyo dawladnimada casriga ah buugan sahayda siyaasiga waxa uu diirada saaraya in oo nuxursiinaya qof walba oo raba inuu daneeyo siyaasada waxa uu kala saaraya fahanno badan oo maaragtay bulshadu isku khaldaan oo ay ka mid tahay cilmiga siyaasada iyo siyaasada siyaasadu waa ka shaqeynta danta guud marka wuxuu leeyahay ama doodiisu tahay in bulshadu la rabo qof walba maadaama modern state systemka ama dawladnimada casriga ay saameynayso qof walba siyaasadda qof walba saameyn bay ku leedahay marka waa inuu la socdaa cidda uu dooranayo uu si wacyi leh u doortaa uu ka qaybgal uu ku leeyahay uu ku fogan yahay balse uusan iska xirin oo banaanka ka istaagin oo oran aniga ima khusayso sidoo kale waxa uu runtii soo koobayaa 12 xeer ayuu qeexayaa oo ugu talagalay u kala ableeyay 3 qaybood qayb uu kaga hadlayo xeerarka siyaasadda maxay tahay wucdeeda iyo dawladnimada iyo xeelahaas qayb uu kaga hadlayo siyaasiga laftirkiisa siyaasi noocii aba loo baahan yahay si waaqacan iyo nolosha maanta loo oo la jaan qaado thaqaafadiisu intee leeg tahay arrimaha ku hareereysan muxuu ka faahansan yahay waxaas oo dhan qaybta ugu dambeysana wuxuu ka falanqaynayaa sida ay isula falgeli lahaayeen labadaas siyaasadda iyo siyaasigu buugga kale oo qayasoor isagu wuxuu xoogga saarayaa aragti bulsheed oo waxa uu dood gelinayaa aragtiyo cusubna kasoo bandhigaya waxa la yiraahdo horumarka bulsheed muxuu yahay horumarka bulsheed kan dhalanteedka ah ee marka qofka kusoo dhaca horumar bulsheed laga hadlayo baabuur cusub dhisme cusub warshado wixii la halmaala miya mise waxaa jira mid taa ka qoto dheer marka waxna ku doodayaa mar walba horumarka bulshada inuu ku xiran yahay habfikirka bulshada iyo sida fikirjada u fikirayso waa tahay aadan waxaad inta badan soo xulataa buugaagta sida tooska ah bulshada saameynta ugu yeelanaya amaba arrimaha bulshada toos u taabanaya marka dabcan buugaag kale oo soomaali ay qoreen waa jiraan marka kuwan maxaad u soo xulatay runtii horta buug badan oo aan akhriyay oo wii jiraan oo muwaadicdan la xiriira ama kuwo soomaali qortay ama kuwo mataqaan ajaanib ee qortay buugtan sababta aan usoo xushay muhiimadeedu ma aysan ahayn ee qofka qoray ma aysan ahayn runtii laakiin waxaan xoogga u saarayay oo igu kalifay waxay ahayd buugga markaan akhriyay waxaan ka dhex arkayay mushkilado aan la noolnahay ama waxaan ka dhex arkayay habdhaqan wanaagsan oo ay tahay bulshadeennu ka maqan oo ay tahay inay ku dhaqmaan waxaan ka dhex arkayay dadkii soomaaliyeed dhibaatooyinkii duruufihii xaaladihii mushkiladihii meesho haystay oo dhan baan ka dhex arkayay saas darteed baan buugga runtii u turjumayay u aadayay markaad dooranayso kale oo aad rabto inaad turjunto xaggee markaa soo galaan ma online oo kale aad ku heshaa mise gudaha soomaaliya laga helaa runtii way kala duwan yihiin qaybtood waxaa laga yaabaa inaan toos usoo gatay oo bandhigyo aan ka helay qaybtoodna waxaa laga yaabaa inaad PDF ku hesho marka waxaa ku khasban tahay marka aad turjumayso buugga qoraagii lahaa inaad la xiriirtid uu ku siiyo ogolaansho inaad turjumi kartid marka buugga haddii dee buug uu yahay classic ah oo 40 sano 50 sano kasoo wareegtay isaga waxaa la dhahaa inta badan qofku uu turjumi karaa oo wax xaqi inta badan 40 sano hadduu ka dambeeyey waxaa la dhahaa waa la turjumi karaa laakiin dhibaatada ugu badan oo runtii aniga buugta turjumaadda waxay tahay hadda iga haysata ama dadka nool buugtooda turjumaya waxay tahay qofkiibaa laga yaabaa inaa marka qaarkood aad weydid